هنكون بلعبين حكم دق دق اه او كسب بحي ان هيدا انا بسوي ده قرن كا نيسا او كسب سن ان انك بدن طبن حمنات او بساسين وها قواريش ده اي جعان تقول انت هيدا نيسا كواس او بيسنا بساسين تقول حبورن هيدا كل الدول الدولة ده ان دولة ده فدرال كسوما اللي قارهان هيدا نيسا او عارين تاسيل مدى دير باريتانو يو دبقل كهيسي ايو حيسو قاتي ان اي جيران dad ka dhax shaqeynaya hay'adaha amniga ama ba xogta dawladda gudbinaya oo gudbinaya qawaarishta taas darteedna ay soo raagelisay NISA in ay go waajibaadkooda gudanaya ay gacanta ku soo dhigan tobankaas xubnood sidoo kale waxa jira xubno ku dhax jiray ciidamada amniga oo basaasiin u ah qawaarishta kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogan ciidamada amniga waxaana kamid ah Cabdi Sattar Abdul Qadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay'adaha amniga waxa hadaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhamaan baahiyadaha dawladda inaysan la macaamili karin xubnaha basaasiinta ah ee lagu dal joogo sidoo kale waxa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog heela ama ay la soo xiriiraan in ay ku soo wargeliyaan hay'adaha amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya ama hay'adaha amniga waxa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay'adaha dawladda iyo waliba sirta ciidamada howlgalada ku jira dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabeynta wajiga koowaad ee dagaalka looga horeynayo qawaarishta shalay waxaa qalin jabiyay dufcadii sagaalaad ee guutada 16aad ee komandoska danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidankan oo diyaarintiisa tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda aanu saaxiibkana Mareykanka iyo saaxiibada kale caalamka ayaa hormuud u ah howlgalada dalka looga ciribtirayo qawaarishta al-shabaab si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan diyaarinta dufcadani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay kamira dhalinta in qawaarishta gaar ahaan wejiga labaad ee haatan la filayo uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo dhibaatada ee waddanka ku hayaan hadduu la yiraahdo sidaad la socotaan waxaa weli socda dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya sidaa darteedna marka la soo gabagabeeyo qaybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga koowaad waxaa inoo ballan ah in degdeg aanu guda galno wejiga labaad ee howlgalladaasi militari ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo qawaarishta arxanka daran dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ee ku sugan yihiin qawaarishta naflacaariga waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka qawaarishta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo naycawda nabad lagu noolaado ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sano kadib ay u suuragashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suurogal u ahayn inay isu safraan goobaha naycawda amniga sida weyn ugu diirsada waxaa ka mid ah magaalada caasimada ee muqdisho oo dowladda federaalka ee soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee shacabka iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii qawaarishta ee qalqalka uga abuurayeen caasimada waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood la soo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay kasoo duuli jireen sida gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe magaalada muqdisho waxa ay dowladda federaalka u sameysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimada oo mar walba heegan ah lagana dareemi karo dhaqdhaqaaqyada magaalada oo haatan noqday kuwo caadi ah shacabkuna ay si caadi ah noloshooda u wataan taasna ilaahay ka sokow mahadeeda waxaa iska leh ciidamada iyo shacabka oo mar walba iskaashanaya mar iskarabsanaya guud ahaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ammaan gaara ayay mudan yihiin sida geesinimada leh ay goobaha dagaalka ugu wiiqeen cadowga nolosha u diidan dadka soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa howlgallada ay haatan hormuudka ka yihiin u sii dheer iyagoo isu diyaarinaya inay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka midowda afrika ee admis oo muddo dowladda federaalka ee soomaaliya ka taageeraya dhanka sugidda amniga dalkeena waxaa tan iyo markii la bilaabay howlgallada ka dhanka qawaarishta dowladda federaalka ee soomaaliya ay qortay ciidan cusub oo tiradooda kor u dhaafayso 10,000 kuwaasoo isbeddel weyn sameeyey naycawda amni ay dhaliyeenna ay maanta dugsanayaan shacab badan oo soomaaliyeed dowladda federaalka ee soomaaliya waxay kaloo mahad ballaarin u jeedinaysaa shacabka soomaaliyeed oo tan iyo markii howlgalladani
ay bilaawdeen sanadkii hore kaalin hormuud leh ka qaatay dagaalkan welina taageero heli hooba la garab taageen geesiyaasha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed taageerada shacabka ay ka geysteen howlgaladan waxa laga xus karaa hoggaanka macawisleeda oo runtii muujiyay sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed dagaalka qawaarishta lagu la jiro sidoo kale waxa taageero uu ka haystaa culimada diinta islaamka ee Soomaaliyeed oo hore u sheegay in ay sax tahay in qawaarishta laga suuliyo dalka si dadka loogu siiyo fursad ay diintooda si wanaagsan oo ka baxsan fikradaha xun ay ugu dhaqmaan waxaa kaloo naga taageeraya dagaalkan saaxiibada caalamiga ah iyo dalalka dariska ah si gaar ah haddii aanu xusno wejiga labaad ee howlgallada looga soo horjeedo qawaarishta waxaa iyaguna kaalin ka geysanaya dalalka dariska ama safka hore la yiraahdo sida kenya jibuuti iyo ethoobiya wejiga labaad ee howlgalkan dowladda federaalka hogaaminayso ayaa dalalkan waxay ciidan u soo dirayaan gudaha dalka soomaaliya kuwaas oo caawin doona amaba ka hoos shaqayn doona ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamadaasi sidaan sheegnay waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sababta ay dalalkan uga qayb qaadanayaan howlgalkan ayaa ah garowshiyo la xiriira khatarta qawaarishta oo inta badan loo haystay inay ku kooban tahay soomaaliya laakiin markii dambe la ogaaday in khatarta ay soomaaliya ka geysan karaan mid la mid a ay ka geysan karaan dalalka gobolka taasina ay sababtay in dalalkan deriska ah ay go'aansadaan inay ciidan usoo diraan dalka soomaaliya lana shaqeeyaan ciidamada xogga dalka soomaaliyeed sida loo xaqiijin lahaa in qawaarishta si gebi ahaanba laga suuliyo gobolkan sidaad ogtihiinna hore ay qawaarishtu waxay sidoo kale u beegsadeen dalalka deriska ah iyagoo halkaasi khasaare ka geystay sidaa darteed waxaa soomaaliya dalalkan ay isku afgarteen inay qaataan mas-uuliyad wadareed ay amniga gobolka si wada jira uga shaqaynayaan waxaa sidoo kale shacabka soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ee ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka soomaaliya inta howlgallada ay socdaan ay si deg deg ah ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kenya oo ka mid ah dalalka ay qawaarishta dhibaatada nafi maalba ka geysteen in ay go'aansatay inay isticmaasho xeelad la mid a xeeladaha soomaaliya ee ku adeegsatay dagaalka qawaarishta taasoo ah in shacabka ku dhaqan waqooyi bari kenya ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xasilinayo deegaanadooda oo maalmahan ee qawaarishtu dhibaatooyin ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka wadeen taasina waa guul ay soomaaliya wax ku yeelanayso maadaama dalalka gobolka ay midmid u aqoonsanayaan doorka shacabka ay ku yeelanayaan sugidda amniga deegaanadooda mar kale xoogaga macaawisleeda ayaa ammaantaas iska leh iyagoo isxilqaamaya xeeladaasi cusub soomaaliya gobolka uu kusoo kordhiyay waa mahadsantihiin waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa